inaanen been ka sheegaynoon aqaano waa inaad ii dhegaysatiin. Canfar itaal lihi sita naarigne macna mali canfar muslim hin naarxe bilaadanti hin naarxe muslimiin caada male arxe away muslimiini caada ka baara lama bacla leh ankiteni muslimiin caadaay farenjiyaaluka baarake uurike agabu idoolu inki micida soomaali itaan lehi birimageyda iyaanaka ah bialaadanti micida kurusti micida uuri cideeni agabu cideeni idoolu cideeni ah maadiini litoonu ilmeyti dhayle tonnahay maadiini litoonu canfarey ah maadiini litoonu hay ku barra soro mali ku yina soro mali ku baray soro mali ah gaaba casa sugteeni hay away giregeyteeni naarignehi sita naarigneh canfarkee ciisi sita naarigneh eysenu hay toysay problem mali away giregeyteeni numa abi axmed kee afaa warqee gira siinee xehba ciisi baarukaa xasayini ciisi gira male iteeniki ciisi gira leh muri leh maitaa dhigteen canfarey away siin mooye leetani ha adhige siin makaabati kee sii furayni kee sii agabu away anu farma siini cida mablo mablo siini eyse away cundhufo kee caddaytu kee garmaytu kee garba ciisa siin gabatani nalay aadhigne kii laakiin maagidaayru hay maagidaayra siin gabatani away warcisna waaga mali warcisna away ciisi kadha mudi leh taadhigteeni ilmeyti dhaylow ciisi baarka aye numa siini warsa wallaahi sii xarari seenno gira siini heenno gira buuti addal siini heenno away ciisi dhiini sugay away ugudneh basini adu ugute dumay ugute aad nalayga adhigne alateriye canfartee jabuuti canfarkee etoobiya canfarkee inki sitan adhigne kaadu jabuuti fadhaana nagay adhigne kaa etoobiya fadhaana nagay adhigne away dhiini kaa ugudneh basin afaltani marakaay adaltani marakaay away dhiini kaa ugudneh basin ableennu hay may geyte macna anuu kaasiini ma meesinsiisaay sita naarigneh basin canfarkee ciisi soomaali yanay dheh ciisi kee canfaraa sita naarigneh away kadhaguulibiligayneh basin away warcisnah iteenikii carab itaal lehi yoom anta uu yoom kayrag itee caraba asaaku ku ayrooy beeraa kanu ayro laakiin ableennu hay anu siini warsa haddaan macnaha inii sheega soomaaliyey intaan afka dadka aan garanaynin wixii aan af soomaali ku idhi baan wax ugu sheegay oo ah islaannimo meesheed ka soo gashaa aday gabadhaadii qaawan tahay hooyadaa qaawan tahay islaantaadu qaawan tahay islaantaada laba nin lagu qabo ninka islaanta qaba ee qabaay meelaha labada galabnimo amba soomaali siday u taqaana 2 o'clock amba 1 o'clock buu ninka maraytahaay intuu yimaado ul dheer buu sitaa ilbaabka aqalka amba magaalaha jooga amba miya ha jooga ayuu ku tiirsanayaa si uu u arka ninkaay si uu galabta reerka uga tago ilaah baa nigu dhaariyey maqasiir baa qasiirkuna naa kuma heshiiye
dadka muslimka ah ee ummadda ah ee soomaaliyeed dadka u haysta muslim ee aqoon u lahayno dadka noocaasi gaalku ma dilo dadka biri ma geydeedaa dadka gaalkaana dilin dumarkii bay dileen ilmihii bay dileen kii caloosha ku jiray soo saaray inay gowraceen oo dadkii waayeelka ee sariirta jiifay xaarka laga qaadiyay dileen diinta ay haysta quruushyadu way tageen aniga haddii aad u qaadanaysiin nin ku xumaynayo oo cara ay waxaa ka keenaysa boqol quruush oo soomaali aa tagtay hala warays dadkaay dad diin haysta maaha dad islaana maaha qoomiyad ay yihiin lama garanayo waa yuhuud waay yuhuudduna noocaasoo kale ma aha waa dad shaydaan waay maantana waa hadalka waxaan inigu macnaynay waxa weeye inaanan been ka sheegayno aqoon u leeahay af soomaaliga sidaan u aqaanaan afkooga u aqaanaa lafahooga cadcad baan aqaanaa noloshoodaan aqaanaa dadkaas maanta laba nin oo soomaali oo wala socoto nin mid ahaatay ma wala odhanaysaa handillo waa naga dhaaf qofka iska dhaaf miskiinka ay ku odhanayaan iyagu qofku soomaaliba maya af soomaalima ku hadlaya waa gowrac afkaaba hadduu soomaali ku hadlaya waa dil weyn taasoodaa baan ka leahay habi axmed ninka la yidhaah haddaan laba kelmadood isagana ugu jawaabo abi axmed بيا عيسى عن فرق قوي خنيته قوي وخنيته بيا عيسى عن فرع عيسى الجيسى بيا عيسى عن فرع فرد ويوجيته سومالي نبيتو قوى مدى حقيتي بساني جرا سومالي نبيتو بيا سومالي نبيتو أني سومالي نبيتو يا أبي أحمد oromo maal jeete gawaani dhalatin yoo dhalateeni guddatin jeete doqon yuuna dhalan hadduu dhashana yuu weynaan baale doqon baa tahay gawaani dhalatin yoo dhalateeni guddatinte oromo ama biyaa jabuuti barbaad u jirtaani nibayna biyaa ciisaa barbaad u jirtaan nibayna canfarqa weekha niteen nibayna laakiin nitaatu hakasi nitaatu wallaahi nitaatu madaxaqiisi bishaani jira ilma digaala taate oromo fi amaara si dhale nibeyta ilma digaala biyaa ciisaa canfar ni furatu adu ni furatu onneeni gabtu adaa fi canfara onneeni gabtu soomaali onnee gabta soomaali nibeytu soomaali saddiini soodaatu du'u ni soodaadnu بياخي يفي دلاخي يا أجيس النمكان الديس نو سيقالي تاريخاتو بيا إرا لالي قوة المدقة على لالي بيا تاريخا سومالي إرا لالي دورا سومالي دؤو نسودات سدي سومالي نسودات بيا إساتي لبو إساتي سيقالي si ajaysa yoo jeete na ajaysi jeemi soomaali na ajaysi sii dhufa ammao ciisaa gawaani qabu oo canfar qawee khanitee liiraa khanitee marsaa jabuuti barbaadu jirtaami